waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هم تيم بداوة ضياء الملك استوى شوكتانا كنا صور دوادا ورك تي في غا صومالي تشانل ويدن كغي مانا يحرون تنيروبي أني قو أهمي من عبد الرسا خليفة يعني يدين سو تشيدين يا ورك ورك مدح دي سي مدحوينها الصوماليا حسن شيخ محمود يا دب قلاب تيم غالدا مقدشي عاسمة دالكا كدب سفر وكو غاري دالكا مريكان كا golaha xisbiyada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Qorilay inay joojiyaan dagaalka si shuruud la'aan ah. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliyeena waxa ay gaadhay dagaal gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubooyinka. Mudane ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u tartamayo madaxweyne ku xigeenka xisbiga u cid hay'adda UNODC na waxa ay gaarsiisay gaadiid ciidanka badda Puntland si ay ugu shaqeeyaan agaasimaha isbitaalka guud ee baladweyne ayaa waxa uu sheegay in dowladaan baahsan ay ka jirto isbitaalka baladweyne qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa warka TV-ga marka hore si qadaro adeega bulshada ah isu soo noqod wanaagsan daawadayaal warkii iyo faahfaahsan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib safar uu ku gaaray dalka Mareykanka warbixina murtaasi ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tagay magaalada New York ee dalka Mareykanka halkaas uu kaga soo qayb galay shirka 70-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay ee shirar kale oo gooni gooni ah garoonka diyaaradaha cad ee magaalada Muqdisho waxa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari xubna ka mid ah labada gol ee dawladda saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo masuuliyiin kale oo dawladda ka tirsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa uu ka qayb galay shirka 70-aad ee golaha guud ee jamciyadda qurmaha ka dhaxeysa iyo shir markaasi looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ay si wadajir ah u shir gudoominayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu magaaladaasi New York kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay hayaan ciidamada AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay kulan uu soo qaban qaabiyay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Barack Obama oo looga hadlayay arrimaha argagixisada caalamka halkaasi oo khudbad uu kaga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya uu ka jeediyay maanta ayaa isaga iyo wafdi uu horkacayay oo dalkaasi Mareykanka ku sugnaa dalka dib ugu soo laabtay waxaana si diiran garoonka diyaaradaha loogu soo dhaweeyay madaxweynaha ma aysan jirin hadal uu siiyey warbaahinta oo uu kaga hadlayay shirarkii kala duwanaa ee dalka Mareykanka uu kaga qayb galay Maxamed Muuse Maxamed Somali Journal Muqdisho golaha xisbiyada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dhinacyada ku diriraya deegaanka Qorilay inay joojiyaan dagaaladaasi si shuruud la'aan ah sida ay warbixina murtaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Hibe Maxamed Nuur
ولاح حزبيه الصوماليات او شر جرايد كو قبتي مغالده مقدشه ايا باق waxay ku direen beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanka Qorili ka waa sheegeen in loo baahan yahay beelahaas inay soo fadhiistaan isla markaana ay ka taliyaan ayaha deegaankaasi waa kuwan qaar ka mid ah masuuliyiinta ugu sareysa ee golaha xisbiyada Soomaaliyeed oo ka hadlaya arintaas waxaan u aragnaa inay tahay dhibaato runtii aad weyn oo fulxun oo u baahan in si degdeg wax loo qabto waxa dhimanaya dadka Soomaaliyeed waxa qaxaya waa Soomaalidi waxa dhaawac ma galaya yaani waxa dal ugu diray oo macallin ma jiraan dagaalkan waliba muddo soo noqonayo hadho sad hor dhow jeerna waa dhacay waxaan ka codsanaynaa dawladda Puntland inay si cadaalad ah oo xaq ah ay ku xaliso dhibaatada meesha ka dhacday odayaasha iyo dadka deegaanka iyo wax garadkan waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inay u joojiyaan dagaalka arintana loo xaliyo Soomaalidu geed bay fariistay gogol bay lahayd in la fariisto la xaliyo waxaan idin sheegayaa dagaaladan hadda ka socda meeshaas haddii aysan siyaasadeysnayn waa la xalin lahaa waayo waxaan aaminsanahay in xeerarka iyo dhaqamada u yaala beelaha Soomaaliyeed khaasatan dhulkaas hadda dagaalku ka socdo gobolka Sanaag inay ku filan lahaayeen inay joojiyaan dagaalka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa wixii siyaasada oo halka ku dhex jirta labada dhinacba ha laga saaro ha loo daayo dhaqanku inuu arintaa xaliyo xeer baa jira ay ku dhaqmaan wixii la isdheer yahay geel baa la kala qaataa iyo mag halkaa ha lagu joojiyo gabdhaha laysa siiyaa soomaalidu dhaqan fiican bay leedahay oo lagu xaliyo dhibta dhaca oo la yidhaahdo markii loo daayo dhaqanka waxaa la yidhaahdaa meeshii xinjiri ku bururto waxaa lagu bururiyaa xab xabbaa lagu bururiyaa halkaas waxa weeye dadkii wax kala gaareen baa ahli isu noqonaya baaqaas oo loo jeedinayo reer Qoriile dagaal ka socdo waa la dhibay waa la xanuujiyey inta ay sheegeen raggaas oo dhan ayaa la qabaa hal qodob ayaa dheeri ah dhiig horta in la daadiyo sidiisaba waa xaaraan mana ku sii jirto ashhurul xurum bilooyinka oo xurumka ah waa ka sii daran tahay dhiig in la daadiya sidaas darteed haddii wax kale ay xataa fahmo ha fahmaano in bisha lagu jiro ay tahay bishii ugu muhiimsanayd in lagu jiro oo ay xaaraan tahay in dhiig la daadiyo marka waxaan ka codsanaynaa culimaa u diinka oda dhaqameedyada qaybaha bulshada in loo istaago arrintaas Hibe Maxamed Nuur Somali Channel magaalada Muqdisho wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jubooyinka waxa ay gaarsiisay gaadi dagaal sida uu warbixin amurtaas ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siciid Cabdi Daahir Joogsade wasaaradda gaashaandhigga dawladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tiro gaadiid ah ku wareejisay gudaha magaalada Kismaayo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka qaybta jubooyinka gaar ahaan qaybta 43aad tiro gaadiid ah oo nooca dagaalka isla markaasina ay ku howlgali doonaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda jubooyinka ee 43aad wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xaga oo ku wareejiyay gaadiidkan taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka qaybta jubooyinka ee 43aad Jarnaal Muxyiddiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Xasan ayaa sheegay in gaadiidkan uu yahay mid dawladda Mareykanka ay u soo marsiisay ciidamada xoogga dalka qaybtooda jubooyinka wasaaradda gaashaandhigga ciidan wallahi haddii weeyna waxa
عاودين يانا وحنا لقى ربا وحنا لقى سوق هذي دب إن الله مدا عشان يجيبوا صوت كوا حلو بهين هاي نحن حفظنا هنا إنه كفر علينا هنا إنه عدد مسجد علينا ساس كتير ياها الدين الدين كيسولين عيني تابعون حقلا دربار ميا إنه كوبا عن الدين وهي إلى ليان وحلقار اسكساران intaasi kadib ayaa waxaa ka gudoomay gaadiidkani oo tiradoodu ay gaareysay 17 gaari oo nooc loo yaqaan kooyalada isla markaasina ah kuwa dagaalka oo ay ku howlgali doonaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda jubooyinka jarnaal Muxyiddiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Xasan oo sheegay in si wanaagsan ay uga gudoomeen wasaaradda gaashaandhigga gawadiidkan ay maanta ku wareejisay isla markaasina ay ku howlgali doonaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda jubooyinka 43aad waxa la wareegnay awoodda xoogga dalka maanta oo taariikhdu tahay 1 October waxa la wareegnay 17 baabuur oo caawin oo ka timid dowladda Mareykanka oo lagu wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliya wasiirkeeda ka yahay oo uga mahadcelineyna dannahay taliska qaybta labaad saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubaland. Jala wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa in aan xanaanada baabuurtaas aano in baabuurtaasu yihiin baabuurtii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay jubooyinka. Waxaan idin kaga mahadcelineynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan. Annaga waxaan qaadanaynaa mas-uuliyaddeeda inaan qaadno iyo askarta saaran goobu talagalay inay maaragtay ku dagaalamaan inaa ayagana ka dhaadhacsiino mas-uuliyadda saaran iyo baabuurta waxay yihiin taas waa kaaga mahadcelinaya. Saciid Cabdi Daahir, Somali Journal, magaalada Kismaayo. Mudane ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay inuu tartamayo madaxweyne ku xigeenka xisbiga kulmiye sida uu warbixin amurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indheindho oo ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland ayaa shaaciyay inuu sharaxan yahay kursiga madaxweyne ku xigeenka ee xisbiga kulmiye dhexdiisa. Waxaanu arrintani ka sheegay mar uu saxaafadda kula hadlayay golaha guurtida ee Soomaaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. halkeedii bay fadhidaa waliba sacad musiibaan ku xigaa saddexdiiba bini-aadmigu dhaqan buu leeyahay meel weligaa nin doontay lama tago nin wariyaaba maalintii horey la kaftamoo yidhi maxaad kijaandhe ugu xigooydo waxaan inaanu saaxiib nahay oo isqarinayaa yidhi halka ha iga tegi dhaqanka soomaalidana weligaa meel nin ku qoran yahay lama doontay meel bannaan baa laga egta waxaan u malaynayaa sidaa dadku uga baqeen ee iguba xigi waayeen inaan cidiba igu marteen marka ninka keliya madaxweyne ku xigeen ilaa maanta sheeganaya waan cid igu martidayna ma jirto saddexdiibana waan ku xigaa kii soo baxanaana ku xigeenu mar la weydiiyey xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indheindho kalsoonida uu ka qabo inuu ku soo baxo kursigani uu sharaxan yahay ayaa waxa uu kaga jawaabay cid iga sarreysaaba ma jirto ninkaa laga wada baqay laisla sharixi waaye ani kuraasti kale wataa la isku eryeli waxaan u arkaa inaan kulmiyo tartan ka dhacay nina conflict resolution uu iman doono dabadeedna aan lagu tartami doonin codkoodu meel wada mari doono rajada aan qabaa anigu waxa weeyaan dadku dee ma aqaano meelay ka keenayaan hebel baa raacaye heblaaya raacaye
كل مية واحد بيجونا وحسب ويا أرجع مركه رويس قبسه لكن مركه دم خلاف كود وحكونا ما يستأسدي أول بو كونا ما يسنتشر وما لا وما لا ما ينلو ترتمع محمد فرح عمادي سومالي شانل هرجيسة هاي أدي UNODC يا عيدا كبد بنتلان غارسي سجادي ذي كشقيان سداي وربحنا مرتاس كوسابس نوغو هيسو وري هاي قاد نابشر فرح تلسك عيدن كده كده مغالا ده بوساسو ايا لبا غاري اوكو لو يقان حاكي ده هكلا وريغي هايد ده UNODC او اهايد ده كو ديغ ده قاديد كان مدرش لغو لكلا وريغي قاديد كان ايا وحا قوبچو كا اها مسوليين كسعوتي هايد ده يولي با تلسك ده كده مغالا ده بوساسو ميدك ميدا سراكيش هايد ده قاديد كا كو ديغ ده او قوبتا كه اللي ايا كوار بيحيي قاديد كان ايمان تاوغو ديقين تاليس كعيدن كده كده مغالا ده بوساسو On behalf of the UNODC to donate these two vehicles to the port police of Bosaso in Puntland أد بيه فرح قلنيسا انيق او متل UNODC انان كوريتشي اللابدن غاري ايضا مدى دكده port police The UNODC is partners with the Port Police in our maritime crime program where we support them in building capacity to help them do their job better. UNODC waxay la shaqeysaa ciidamada dekedda ciidanka booliska dekedda waxay kala shaqeysaa la dagaalanka mataqaana badda iyo arimaha badaha een hawshaas kala shaqeysaa. With this in mind we came and we did some needs assessment where we saw that they needed assistance and we have come forward in giving them so far we have started a new headquarters for them which is on the other side and we have also procured two vehicles which are going to replace the two old vehicles that they had previously waxaan nimid hadda ka hor anagoo qiimeena baahida meesha ka jirta oo ciidanka dekedda booliska dekedda ay hayaan ee mataqaana ay mataqaan dhibaatada haysta dhinaca mataqaana ay ahan lahayd laba gaari oo xag yaalan aragnay oo gaari goobday waxaan u bedelay labadan gaari sidoo kale waxaan dhiseynaa mataqaana headquarters-ki oo dhinaca kale mataqaana xaga jira taliyaha ciidanka dekedda magaalada Boosaaso gaashaanle sare maxamed cali haashi ayaa sheegay in horey codsi ugu gudbisteen hay'ada UNODC باهينا ايو قبين قاديد كمان تلسو قارسيي واحان ربا انان مرلا بادو هم بلييو سيدا اي اوغا جوابين باهيدا يدي انو كمسول احان ان كعصان اي اوغران اي او قاديد كان كمي دحا ان اذياد بانحنتا اوغا هم بليين ايا واحان كلو كورا جوين احي ان سيدا او عثمان كريف او شاقي ان مشروعان مشروع بلارين يحي oo project ugu weyn ayaa ee dhismaha hadda ee headquarters-ka booliska loo dhisay oo kamid yahay ee gaadiidka badda uu kamid yahay aan suweyno spare battery ee qalabyadan ay keenay dhan ay kamid tahay gaadiidkan uu kamid yahay tababarkii uu kamid yahay waxa soo isla socon doona ee telecommunication-ki iyo raadiyashi oo iyaga ruuxoodo ay noo sheegeen saddex bari laba bari ka bacdi inay een rag kamid ah rag ay noogu toobari doonaan xagga engineeriska iyo isgaarsiinta iyo kull adno abshir farax somali channel boosas kulankani magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay lagu qabtay ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidamada amniga iyo shacabka isla markaana ay si wada jir ah ugu shaqeyn lahaayeen sugida amniga kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM kuwa koonfur galbeed Soomaaliya wasiiro maamulka gobolka Bay iyo midka degmada Baydhabo kuwaasi oo haweenka degmada Baydhabo ku dhiirigeliyay ka hortaga falalka amni darro mid ka mid ah saraakiisha ka socotay ciidamada AMISOM ayaa ururada haweenka degmada Baydhabo ku amaantay sida ay isku duuban yihiin iyo sidoo kale sida ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan sugida amniga degmada Baydhabo هزو بجزء عبور ولا عبور ونص ينور سدنبرد. إيه شعبك ده ودك أسكنه لتوبينه سي ودي ودي شو هاي نعمله كنورين. إيه السرعة في لما دمسس بيتك أنا جمرتو لما sidoo kale waxaa goobta kulanka ka dhacay ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay Marwe Muraayo Ibrahim Mader iyo sidoo kale Mada Baydhabo Hawa Sokor Cali iyagoona sheegay muhiimadda uu leeyahay kulankan maanta ay la qaateen saraakiisha AMISOM
وين فايدة تنمى الرايوس إني هرت حوين كأوسا ليه حقوق ديس هذا الكرو إني هل كن كن أوسما الرايق بقاو كرو بتجيلو تصادف متاجر عندي مشلو إن أوك إني ما الرايح حوين ك ليه ما الرايح حقوق ليه gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ahna qusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya mudane maxamed xasan fiqi isagoona u horeen u mahadceliyay saraakiisha ciidamada amnisom ee waqtigooda u soo horay isla markaana bulshada baydhabo ku dhiirigeliyay inay si laba jabaaran wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada amaanka ee degmada waxaan rabaa oo kaliya aniga inaan ballan qaado ka dowlad ahaan odayaasha dhaqanka way fadhiyaan qeyb badan inaysan dawladdeeda ku soo dhacayso oo leeyahay xukuumadda waxay rabtaa gabdhaha xuquuqood inay dhinac marsiiso waxaan ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan inaad xuquuqda dastuurka idinku qoran sida ay tahay loo fulin doono odayaasha dhaqankala baaq baan u diraynaa waxaan ka codsanaynaa insha allahu kariim inay dhaqan geliyaan dastuurkeenna wax ku qoran oo ah inay micnaha gabdhaha koontada ay leeyihiin qoladii saddex haween haysho hal qof inay ku soo darto way qorshaha Bishaar Xasan Maxamed TV-ga caalamiga Somali Channel Baydhabo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baladweyne ayaa sheegay in dawla aan baasane ay ka jirto isbitaalka Baladweyne sida warbixin amurtaasi ku saabsan noogu hayo Bashir Cabdullaahi Cismaan maamulka isbitaalka magaalada Baladweyne ayaa waxa uu sheegay in dawla aan baasane ay ka jirto isbitaalka magaalada Baladweyne iyadoo cabsida ugu daran ay tahay in uu xirmay isbitaalka ku yaala magaalada Baladweyne agaasimaha isbitaalka magaalada Baladweyne Axmed Maxamed Qariib ayaa waxa uu sheegay in dhaqaatiirta xilligan aysan qaadin wax mushaar ah waxana uu tilmaamay in dhibaatooyinka ay sii kordhayaan bilihii ugu dambeeyay mar arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri xaaladda uu ku sugan yahay waxa weeye isbitaalka qaybta bukaan socodka iyo emergency-ga waxaan wili gacanta ku hayay hay-addii soo gashay markii MSF ka baxday 2023 bishii Maarso laga soo bilaabo ayaa waxa ay wili gacanta ku hayo labadaas qaybood qaybta nafaqadaridana waxa gacanta ku hayo ilmaha nafaqada daran ee buka jirin ee xanuunsanay waxa gacanta ku hayo hay-adda Wardi oo local NGO ah laakiin qaybta isbitaalka ugu ballaaran oo ah qaybta bukaan jiifka qaybta dhalmada qaybta qalliinka qaybta qalliinka ragga qaybta qalliinka haweenka qaybta sheebaarka qaybta raajiyada qaybahaas oo dhan iyo macal qaybta kijinka isbitaalka intaas waxa gacanta ku hayay hay-adda AMC oo isbitaalka isaga baxday bishii Janaayo wixii ka dambeeyay waxay ahaayeen intaas faaruq dadka ka shaqeynaya oo shaqaale oo gaaray ilaa 8-10 shaqaale ah waxay ku sugan yihiin xaalad aad u adag dhaqaatiirta ha noqdaan neeriska ha noqdaan gabdhaha umulsooyinka ha noqdaan wax mushaara ma qaataan waxay ku shaqeen si mutadawacnima muddo 8 bilood ayay hadda maartay marayaan marka runtii arrinta maartay daawo la-aan ayaa ka jirta hataa qaybtaas qalabkii ayaa dhammaaday qalab la-aan ayaa ka jirta xaaladii adag oo adag aad u adag ayay ku jirtaa qaybtaas isbitaalka dhinaca kale agaasimaha isbitaalka Baladweyne ayaa ka degay in uu xirmo isbitaalka islamarkaana haddii aan shaqaalaha wax mushaar aysan helin ay dhici karto in isbitaalka guud ahaan uu xirmo laba kun iyo toban iyo shan way dhammaatay muddo 3 bilood ayaa ka harsan hadda wararka shaqaaluhu waxay leeyihiin muddada 3 bilood ah inay sii adkaystaan iyadoo runtii dhibaato badan ay ku tahay laakiin haddii 2016 ilaa intaan aan hadda wax la helin oo wax maataan rajo aysan imaanin waxay noqonaysaa isbitaalkii inuu maartay uu noqdo meel ee guuro u noqdo maadaama isbitaalku isku wada xiran yahay oo hay-adda SSF qaybaha hadda ay hayso oo sheego bukaan bukaan socodka iyo emergency-ga wax ay soo gudbiso ay u soo gudbinaysa qaybta bukaan jiifka bukaan jiifkiina uusan haysan wax amantaqaan maanta gargaar ah iyo cid maarta gacan siinaysa ama garab taagan taasina ay meesha ka bixi doonto maana markii ugu horeysay agaasimaha uu ka hadlo xaaladaha isbitaalka guud ee magaalada Baladweyne Bashir Cabdullaahi Cismaan telefishanka caalamiga Somali Channel Baladweyne kulankani magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu qabtay ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidamada amniga iyo shacabka isla markaana ay si wada jir ah ugu shaqeyn lahaayeen sugidda amniga
kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM kuwa koonfur galbeed Soomaaliya wasiiro maamulka gobolka Bay iyo midka degmada Baydhabo kuwaasi oo haweenka degmada Baydhabo ku dhiirigeliyay ka hortaga falalka amni darro mid ka mid ah saraakiisha ka socotay ciidamada AMISOM ayaa ururada haweenka degmada Baydhabo ku amaantay sida ay isku duuban yihiin iyo sidoo kale sida ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan sugidda amniga degmada Baydhabo sidoo kale waxa goobta kulanka ka dhacay ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay Marwe Muraayo Ibrahim Madder iyo sidoo kale midda Baydhabo Hawa Sokor Cali iyagoona sheegay muhiimadda uu leeyahay kulankan maanta ay la qaateen saraakiisha AMISOM wayni faayday tan ma raayo in horta haweenka uu saaxay leeyahay xuquuqdiis hadalka koro in halkan kan uu sameeyay raayo qayb ka qaadan karo batigilo tasaafo ma taagan indhi ma jiro in oo og in ma raayo haweenka لي ما راي حقوق لي انه كبير رجيلي تقرب سيرو من اني وكبيرا اذا مدى الملتري صوصي انا مو صوصي انا مو من اساس انا مو سيو من اساس gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ahna ku simaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi isagoona u horeyn u mahadceliyay saraakiisha ciidamada AMISOM ee waqtigooda u soo horay isla markaana bulshada Baydhabo ku dhiirigeliyay inay si laba jibaaran wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada amaanka ee degmada waxaan rabaa oo kaliya aniga inaan ballan qaado ka dowlad ahaan odayaasha dhaqanka way fadhiyaan qeyla badan inaysan dowladdeeda ku soo dhacayso oo leeyahay xukuumadda waxay rabtaa gabdhaha xuquuqooda inay dhinac marsiiso waxaan ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan inaad xuquuqda dastuurka idinku qoran sida ay tahay loo fulin doono odayaasha dhaqankana baaq baan u diraynaa waxaan ka codsanaynaa insha allahu kariim inay dhaqan geliyaan dastuurkeenna wax ku qoran oo ah inay micnaha gabdhaha koontada ay leeyihiin qoladii saddex haween hesho hal qof inay ku soo darto way qorshaha hay-adda Xaywo Cabdi Foundation ayaa maanta soo bandhigtay olole looga hortagayo cudurka kansarka ee ku dhaca carruurta Soomaaliyeed sida uu warbixintaasi inoo ku eegayo wariyahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye cudurka kansarka waxa uu ka mid yahay cudurrada halista ah ee aafeeya shucuubta ku nool dunidan aynu ku noolnahay waxaana uu u badan yahay wadamada dhaqaalahooda u liito sida ay shaaciyeen dhaqaatiir Soomaaliyeed hay-adda Xaawo Cabdi Foundation ayaa u istaagtay wacyigelinta cudurka kansarka waxaana hawshan qayb ka ah ururka Somali Cancer Society oo ay abaabuleen laba gabdhood oo Soomaali ah kuwaasi oo ka damqaday dhibaatada cudurkaasi uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan carruurta da'doodu ay ka hooseyso ilaa iyo 18 sano jirka dhaqaatiirta jaamacadda Banaadir wax ka dhigta ayaa qaarkood waxa ay ka soo qayb galeen kulankii maanta waxayna soo bandhigeen calaamadaha lagu garto cudurkaasi iyo sida looga hortagi karo dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay in sanadii 2014 oo aynu ka soo gudubnay cilmi baaris ay sameeyeen dhaqaatiir Soomaaliyeed isla markaana ay ku sameeyeen bukaano la keenay cisbitaalka Banaadir in ay ku ogaadeen in cudurka uu soo ritay ilaa iyo 42 bukaan oo caruur ah kuwa oo qabay cudurkaasi gabi ahaanna waxa ay sheegeen dhaqaatiirtu in ay u geeriyoodeen cudurkaasi ololahani ciribtirka cudurka kansarka waxaa ka hadlay Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Canab Xasan Cilmi hooyadii iswiilka waa kansar waxa ay isbitaalada sirki la geeyey wax oo loo qabanayo ma jirin jas qofkan cakara iyo isaga waa isume marka waxaan rabaa inuu gaarsiiyo dabcan kolley waa bakhtar asaga ma qusaynayso laakiin fikrada iyo dareenka anagu waa isweydiino ilaan bulshadii aan ka midnay u hadlayna suurtagal ma tahay inay noo sameeyaan haddii kuwaas ay yihiin kuu dhaqaalaha meel haddaan furnaa ma ka sarano noqotaa meel kalaa noqotee dadka maaragtay dhaqaatiirtoodii tabaruucyaa marka cudurka qaadi inay noo keenaan anugu waxaan rabaa inaan doorro ku sameeyo
ميمون عبد الجيل يد توريسا ديقو محمد آدم أو أها دكتي لها فكر كا مشروع يعني أول لها عرفت لك عذر كانسر كا وها إشيغان إن أي أبا هيهن دقالي حرون لغو سميو دكتي قبع عذر كانسر كا وها إلا كدل بدين لمان أمد الصوماليات غارهان كوضا وها إستا إن أي كقع عنسيان سيدي أو سميل لهايين حرون لغو دبيبو دكتي وصوري تو عذر كانسر كا والأكسون ياهي إنو عالمكو فرب أنكو هايو ويلا سعيري تعيتري دكتور حاء عبد فاونديشن سومالي كانسر كليبات من هيرسر وتأمل حلو تاجي وحنا لقى قبطر عن فيرستينج أسمي وكل قبنا نايد هني عن سؤال لابتو سفر عنكو مقنع مراكا جري فيرست سكايب ميتين مراكا عنكو قالني وعسوستا سمي هيد وكهذا لني وسمينا نايد هني الحمد لله أكفر أحسن ما أنتنا الله ونجريني عادي يذا كإماتي أنا جنا أتان دكتور حاء عبد فاونديشن نهاي وعادوا فرح سنة عيدينا ريالتي كدقنا عبد الرساق آدم قسلة سومالي شانل مقالة مقدشو وفتي بالاران وهقامين يوتاليها عيدا كاسلوبة جمهورية السومالي لا محمد عثمان حدون وكسو قال مقالة مدحدة قبل كسناق عيري قابو ايا ساكا كوكال بحية كورمير قوبا عيدا كاسلوبة iyo jeelka weyn ee maxabiista waxaana waqtigaasi hor kacay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka san halkii waxaana sidoo kale ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed ismaan xuseen dhexe degmada Cirigaabo adigoo soo maray ee degmooyinkii garada iyo Cirifweyn ee halka waa xaruntii xabsiga dhexe ee Cirigaabo halka waxaan ku soo dhaweeynaa in halka kan aan dagaal qayb gasho saaka een boqoshada san een wixii ka jira xabsigan dhex ee degmada Cirigaabo in aad galay gasho ayaan ku soo dhaweeyna ciidankii iyo goobin waan ku soo wareejeen insha Allah ha kastaba ha ahaatee waa markii ugu horeysay taliyaha ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaaliland uu yimaado magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Cirigaabo waxaana uu saxaafadda u sheegay ujeedada safarkiisa waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan ee gobolka Sanaag oo muddo aan ka maqnaa intaan joogay inaan kormeer aan ugu imaado oo ku indhaydeeyo xabsiyada maxabiista ciidanka iyo wixii kale ee mataqaana ee waajibkayga ayaa lagu imiday safarkayguna halkan ku eegayay hadii ilaahaydmo aanan insha Allah waan noqon doonaa hadii ilaahaydmo maxamed siciid telefishka caalamiga ah Somali Channel magaalada Cirigaabo hay'adda hayaane cilmi baarista shanka ayaa furceeda koowaad ka furatay magaalada Tani Nairobi ee xarunta Kenya magacaygu waxa weeye waa sharmaarka maxamed faarax waxaana ahay agaasimaha macadka cilmi baarista iyo sahanka ee hayaan waxaan halkan ka fureynay faraci ama dah fureynay faraci macadka Nairobi waxa Nairobi degan dad badan oo Soomaaliya iyo isha khubro badan oo ka faa'iideysan kara ama barnaamijkan uu quseeyo marka sidaas daraadeed ayaan halkan waxaan uga fureynay faraci hayaan halkan Nairobi hayaan waxa weeye waa hay'ad cilmi baaris ah waxa xoog aan saarnaa dhinaca dhaqaalaha caafimaadka waxbarashada tamarta deegaanka iyo maamul wanaagsan barnaamijkan hadda la soo bandhigay wuxuu faa'iido weyn yeelan karaa markii hore dib loogu noqdo la eego wadanka muxuu yahay resource-ka wadanku leeyahay resource-kaas wadanku leeyahay saxagee ku baxa marka la eego shaqo abuurka iyo wadanka dadka jooga iyo dadka dhalinyarada ah iyo dadka soo koray iyo dadka shaqada raba maxay shaqo oo heli karaan oo loo diyaariyay taasna waxa base u ahaan kara marka resource-ga dib loogu noqdo oo resource-ga loo isticmaalo in lagu abuuro opportunities ama fursado shaqo iyo fursado dhaqaale waxa important oo iyadana in loo ogaado u baahan manpower-ka jooga maxaa dhib ku ah oo uu maaragtay waddankaas uu dhibaato kala kulmaya ama ka tirsanaya waxaa iyana jira
دينو إغنور صور سجدل كلية هاي دلكو حلية هاي حولنول حلية هاي فيشينج أمام كلون حلية هاي دكده عشورية وحلاقاته حلية هاي ضد برايب ده هو مارت الدلالية إني يا مورشة السميان أما أي سيرفيسز كلو إمبورتنا السميان لكن وحى صدق وحى سكوف وقصدي دلك وحى كوس عضة وحلا يراهذو وحلا يراهذو دراك و دراك وركم حوي هاي حولي نولا يلعكتي دلك السوق جلسي كل جد حوق جدي وحو آذي إن دروجا ذا مندوريها قاتك لو يبصدو مركي مندوريها أصل استعمالنا ما باور كي شغيني مشكوك بحياة وحي نغونا ياندد آن ليسكوها اللين كارين وشغ رسمي آنقوان كارين وحا كلو إيمان إياه حقي نبات قليدي وياد كان يسوين لفوليو بسم الله الرحمن الرحيم إيقوا دكتور صادق إنو هياد دهيان أياه هل كان إيقوا عسنتي فردي كاميدا فردي يادو دي كغهد ليين ده فركة إيس حسابين تا accountability يا transparent Puntland especially wana aan xiseeyay sawta mowduucan ayaa wuxuu yahay mowduuc nambar Soomaali oo dhan ku yaala hadaan la helin xisaabin dhaba iyo dafur dhaba maamulka iyo dhaqaalaha dawladda wa dawlad walba waxa weeye mujtamaa skor u kuciimaayo dafurku wuxuu keenaa kalsooni wuxuu keenaa isku xiraan wuxuu keenaa horumar wuxuu keenaa han dadkii han ku abuurmo inay horay u socdaan aad iyo aad u raba bismillaah alhamdulillah wassalatu ala sayyidina muhammad ala ahli wa sahbi ajma'in amma ba'd maanta waxaan ku qayb galay dafur loo sameeyay hay'ad la yiraahdo muxuu ahaayay hayaan oo ka hadlaysay qaabka loo xisaabtamo maamulada noqoto kuwa federaalka ama gobolada waa tilaabo wanaagsan anigu waxay aragtida tahay fasaasku wuxuu ka bilowdaa qaabka loo doorto madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya qaabka loo doorto maaha qaab uu ku yimid xisbi uu ku yimid maaha qaab shacabigu ay soo dooranayaan madaxweynuhu maaha madaxweynuhu wuxuu ku iimaanayaa waxa weeye lacag buu ku iimaanayaa inuu gato codka baarlamaanka qofka madaxweynaha noqonaya waxa shardi ah inuu magaranaysa dawlad gacan saar la leeyahay shirkado ajnabi ah oo maslaxad ka doonaya dalka inay magaranaysa muxuu hayta maal gelinaya qofkaasi marka waxa weeye inuu noqdo qof amiil ah oo shisheeye u shaqeynaya oo khayraaska waddanka iyo masaraxda waddanka iibsanaya ayaa loo soo maal gashaday ogol leh xuduudaha Soomaaliya inay u furaadaan cid waliba waddankuna uu noqdo waddan iib ah ee noqoto dhul bad cir meel waliba inuu iibsan karo oo muddada yar uu joogo uu ka faa'iideysto isaga iyo koox yar iswataan oo dalka uu markaa uu ku dhaco muxuu ahaa jahwareer iyo burbur haddii shan iyo labaatan sano waxaan soo maray waad ogtihiin burburkaan soo maray waxaanu nahay ma aha oo kaliya dalka ugu corruption badan ma nahay haddana waxaan nahay dalka dhalinyaradiisu ay shaqo la'aanto hayso 95% dhalinyarada Soomaaliyeed muxuu ahaayta ma shaqeeyaan shaqo ma haystaan laana waxa ka shaqeysan lahaayeen dhaqaalaha ayaga dib loogu celin lahaa nin iyo kooxdiisa oo filan waa waxa jirtay aan daawan jiray lixdameeyada oo loodan jiray Cali Baba and his 40 thieves Cali Baba iyo 42 ayaa dalkii qabsanaya iyo koox ee maxaa dhalinyarada u soo xareysa dhalinyarada markaa maxay noqonayaan dhalinyarada gadood sameysa ama qaar ma gartay daroogada iyo qaadka iyo waxa ay muxuu ahaytay u badan ama qaad badda iyo kul isxarada muxuu ahaytay ku dhamaada Liibiya qaar qoriga qaato oo frustration u geeyo oo qoriga qaata oo wax jira ayagana la jiro hadda dhibaatadaas maanta aan ku jirro asalkeedu waxa weeye hoggaan lacag wato oo lacag loo soo dhiibay isaguusan lahayn ayaa dalka iibsanaya wuxuuna u shaqeynayaa u adeegaya markaa waxa weeye masarax shisheeye weeye oo dalka inuu ka iibsha ah shantaas sano ama afartaas sano oo mas'uul ka yahayna
عدعت كل هلا يسا مشرت وح الله يشان صار هلا داي ما فصل صار هلا داي ووقت يسوي إذا إم سال لو دين كراوي أحزاب ما أقرأ إن الله سمايو أفقا يكون يسا عدك هذا الشاب ما أقرأ هي هذه حسابات وحنسقوكا هو هي شقادو ما قبسن كران نصيب ضرر سوماليا مرحلة وحين مرة يسا خطرة وقرن ما ذي يقطفتي هذه السنة كلي الرقص عن كرا وحوي قاب كل لوجه ارتجلها وحوي نبور صوتها ودبده الرقص اللي بحورهاس وذلك دوني إنه ضعه شيء إنه ضعه بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو حسن علمي تشام مالك الشي خيرات بدن بس سوماليا اللي هي سيب بدلها وميلها بضاها وكوب بضان حيبه اللي هي ودنك مالك تشمي تاجرت ولقا وكوب بضان وحان مالاين يا ودنك وحان لغا سيب سيدا شمي تدا برنانك تدكو دور بسنس الله يسكو تغو إن ورشد سمي تلا سمي بليون اسبع وسيف كرو بلا شقالة لغا أبور لها لقال عقتها بنان كلا بحياة يجا وحسك جيب سن لها ترانسبورت جا كفاية لها ملح وكل عصبضة وكل وحاتي كلونك وكل كلونك بدو إسكت أتسن يهاي ورشة هدي لو سمعيو هيلبك وكل هدي معرك تي ورشة دار معرك حولها وكل تو هدي ورشة لو سمعيو حولها لك حين يجوك سعيسن لجين لها فيشن باتشرا مارك خيرات كأبداً وحن أملاين يادات كريه بدلاً ونون مليون نارين أتشرا زامبيا تشوغو أو كينيا تشوغو أو مارك تدوبي تشوغا انتا ودن كلغو صون نغلو دالكي يدد ويني باهاي يهي وحلغو ديري دالكي سي يدد كي سي يو مارك تدين جيسي بويدنك وردالكي انتا لغو نغلو دالكي وحلغا قبس مناسبات لغو دافرية اسكول عصب او ايالتي حافظ دا شعب اللاس عانو دا يالكو قبتي isla dugsigaasi sida uu warbixin amurtaas ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Samir Saciid Bile dugsiga sare ee Darwish Secondary School ayaa noqonaya dugsiga shanaad ee laga hirgeliyay magaalada Laascaanood waxana maanta xafladiisa furitaanka lagu qabtay isla dugsigaasi dugsigan ayaa waxa hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo yeelan doonto xaafadda shacabka ee galbeedka magaalada Laascaanood waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta heer gobol odayaal wax garad aqoonyahan waalidiin dhalinyaro iyo marti sharaf kale aad u tira badan dhamaan marti sharafti ka soo qayb gashay xafladda ayaa sheegay in dugsigan uu muhiim u yahay xaafadan oo dugsiyadu ka fog yihiin xafladan munaasabada ee loo qabtay furitaanka dugsiga Secondary Darwish ayuu sugnini waana dugsigi lagu horeeyay laga furo shacabka galbeedka magaalada Laascaanood nasiib wanaagna wuxuu u yeeshay dugsigan wuxuu daris leeyahay garoonka kubada cagta ee Cabdi Bilaa Cabdi ay ku dhaganyay waa nasiibka uu yeeshay weeye waxaan u halkan ka sheegaynaa in la furay dugsiga Darwish ee ku yaala gobolka soo degmada Laascaanood sida odayaasha hore u sheegeen Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii laga filxo ee lagu liibaalo ee waxbarashada ku soo kordhay gobolka kor u dhiga in Ilaahay ka dhigo ama moolaha dugsigan Darwish Secondary School Ahmed Siraag gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Laascaanood Professor Ismaaciil Askar Xuseen iyo sidoo kale barasaab ku xigeenka gobolka Sool Cabdi Rashiid Xilsi Danmar ayaa dhamaantood ba soo dhaweeyay furitaanka dugsigan cusub ee hadda ka soo warano ee dugsigan hadda wax dhisan yahay baan maleenayaa sanadkii uu moodo maaday xilliga dhisay xilliga waxbarashada hore la galay baa la dhisay wuxuu dhamaaday hadda runba dhamaaday een inta ay yara fadradaasina adigu waxay ku timi wax xilligan soo gaaray aan dib u dhici xagga adigu wasaaradda uu ka yimi ayay ahay sidaas daraadeed dugsiga waxaanu anagu diyaar u nahay in aanu dadka waxbarasho tayo leh aanu uga sameyno een dadkuna waxay leeyihiin way fogeyn ma foga anagu dugsiga Muuse Yuusuf oo beriga waxa la oranjeeyay Ismaaciil Mire anagu waxaanu ka baxnay Ismaaciil Mire la oranjeeyay laakiin hadeer musiis la yiraahdo markaan anagu dhiganeynay magaalada isagu way kala go'anaayeen sida kan hadda way go'an yahay buu ka go'anaa oo uma dhaweyn haddana sidaas lagu dhiganayo dadku ay raali ku ahaayeen waayo marmarsiyo kala jirin xilligaaba haddana iskuulka maasha Allah meel loo yaala oo aad u can strategy ah waxa weeye horto taas waxaan leeyahay ardayda qofku wax barasho doonaya iyo dadkan deegaanka school kan la furo aad iyo aad baan soo dhaweynaa ayna dan tahay aanu ugu faraxsan talabaad oo school kan anuu hadalnaa baaxadda waxbarashada jaamacada anuu ku hadlayo afar jaamacada aad baan soo dhaweynaa aad baan la shaqeynaynaa soo gaarsiin lahayn iskuulada kale ee ka horreeyay
إن شاء الله وحنا رجيني يعني إنه محل إذا ذا إنه محل إذا ذا عن كراهين حافظ حافظ دوسي قصر يا درويش إنه نسوب إنه وأرضي الكيمو معلمين تا تيوحي المعمل كقبل كقبها تنبيار بان دي لنا يا أحمدو أجرات كجودة قبل كسول أجرات شامع أجرات إسماعيل وقبل قبل ذي حفلة دني سواف ميرا يا شيخين دوكسي كانوا ويا هاي دوكسي كجور يا الله قفر حفلة الشعب كي قلبت كم قال هذا الله سعند أنا جايو نمان بهذا قال هذا الله سعند الشعب كي ذكر الدوام بق وأنا رو شيخي إنه هالكل ما أنت خد عفري إنه دوكسي كسراء درويش سكندري سكول الله سعند ودوكسيهم وحبر الشدو وهمهم وي قف هذا وحقون واحد بلان باك خرطان واحد آدو فرا بلان باك خرطان واحد براشادو ما مادي يدينه مادي يدينه لابد ووويس كما واحد مركا شرف انو حدين انو هاي شعب كريه لاسعانو دو لابد مرعامو دو برانو بو قرانا يا ولي بقان أي دويت وحوي سكندرينا سكول كاس موسى يوسف هادير و اسكاو حقوبات و قبصة لغولي سيلابي يستي سمير سعيد بلا سومالي تشانل لاس عانود واركي واد كلاسو عتين تيفيغا سومالي تشانل داود يالوانغا انتاس انتان واركا لاميداكو كل ميدونو انيغا ايا انتيغا لقايب قادو تي واركوبا وحانو يدنكا قتغينا نباد دينا ايا نولي كولانتي